السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. خيارتها الشرفت له ميلك السؤال جهتاً أدباً إذن سلامي إن كلي وأيهو وأكل الدوينهين مالين بمالين بيكودي بيسا وحن نسعني شكاء إلى هذا أفرحاس لسوفيان تاكي ومتقنى مدى بالإه لبودودي إن كدبنا لهماتي لكن wuxuu dhanba waxa isku fuuqsaday in la yiraahdo Xasan Malabsade oo asalka dhawaan ka soo baxay Muqdisho ee sheegay in uu qabo 3 gabdood oo Soomaali ah hal qolna uu ku wada qabo min asaga degan yahay min iyaga degan yihiin marba mid u yarto laakiin sheekadi idana way soo xirmatay waxaana ku soo xirmatay إن أرنتي أي نقطي كل إذا كقارو حدا هن وحكي مجرب وابن إذا كقارو حدا وابرانك وما تغنى قراءة كرمني لكن أستعرف كيف سبحانك الشيء غي إن وربي إن وعان إن ونقضه وقصو عمه ما كعاني ما دي يا دتك حلا لوك كل شيء ما كان نك استرسي يكون هذي كل أنا لكن سومالي أدان هدي دين مالين هدين تاس هرت يعني حكم هني سو لكن ما كي تاس لقي ما دو حتى ذاك كله دون كله ما كي عن ما دي هذي نين ما لك ترى يوم تغنى يلاقيش قف حركة سائن ده بقدر وسكس طوره ده أنا سكس طوره سو دون إن ما تغنى هكا إيد ورباهين ده أي هذا الأيام أو لأن كده بقى سكس طوره كده بحكي السال وبرتو نبى ما تغنى خطر أذك بيم تغنى ذاك قار وقلان إني ما تغنى عن النقطة dadka qaarna ilaahay baa u sahlay waxa weey hal mar baa adduunka yaa laga barta adiga isku soo wada duub kulli caanimada hadda soomaalida qaabka aan ku raadinayno yaa waxa ta qaab khaldan markii loo fiiriyo qofka asaga ah soomaalimadiisa islaanimadiisa dhaqankiisa markii loo fiiriyo intaba xakamayn bay ma taqaanay kulli maxay yelay qofka muslimka ah siiso inuu dhoorsan yahay marka habka Xasan Malabsade hadda oo wax u dhigay waa hab ma taqaanay ka hor imaanaysay diinta Islaamka kulli maalinka horena aniga waan sheegay waxaan ku yiri goorka in la badiyo uu fiican yahay waana jecelnahay kamana soo horjeedno laakiin waxaan ka soo horjeednaa in gabdhaha iyaga ee xuquuqdooda la dudsiyo hal guri la isku wada keeno khalad wey taa iyada maanka horan waan sheegay aniga oo diidan in ma taqaanay kulli xataa nabi sallallahu alayhi wasallam wuxuu yiri in gabdha xuquuqdooda ma taqaanay aan lagu tagrifarino tan caawa aad la seexato habeen dambe kale gurigeeda aad tagtay kale afar daaqabteeda sidaa qabto mid kastii habeenkeeda ma taqaanay gaarka u reedahay in la siiyo markii gaarka u reedahay habeenkeeda markii la siiyo ka waran markii gurigeedina way leedahay because meesha lagu tagayay waa gurigeeda waa lama dhihin habeen kasta gurigan mid ha imaato saadee tahay nin kasta oo afar buu guursan lahaa hadii hal guri lagu wada guursanayo meesha ayada marka xuquuqdii hooyooyinkeen xuquuqdii walaalaheen xuquuqdii dadkii matqaanayna araday yaa meesha ka baxday marka taasi xadgudub bay matqaanayay ahayd waa la ogaa marka Xasan Malabsade wuxuu sheegay in isaga uu ahaa nin raadinayo in uu soo caanbaxo soo shacbo dadka matqaanay ee barta laakiin maanta waa la bartay ninkastana matqaanay wuu yaqaanaa inkastoo uu u maray wada khaldan sheekooyinka soo baxayo yaa waxa ay sheegayaan in hadda isaga iyo laba gabdhood in la xiray oo la yiri dhaqan xumad noo bilowdeen wada xun baa mataqaanaya wax ka egteen saas daraaddeed ehelkii gabdhaha in ay mataqaanaya soo dacweeyeen kadibna isaga hadda baaritaan ay ku socoto waa sida websaydada qaar ay qorayaan iyo dad xagga joogaba ay ku warramayaan marka sheekada iyada ah hadda warbaahinta si toos ah iyo mataqaana ugu jirta aada mataqaana ayaa loo hadalhayaa laakiin waxaa mataqaanaya horto marka horeba khaldaneed amse ay makaan fiiriye aan la yaabay 3 gabdhood oo aan isla qabin in ay meel soo wada fariistaan arrintanna mataqaanay ay isku wada raacaan qaabkay ku dhacday kulley ida lafteeda wax baaritaankeeda leh wey suurtagal ma
ما لغا يابا marka ma dhici karta bal xasan malabsaday gabdhahan inay ma taqanay xirir in ulalaha lafteeda ma laga yaaba qaar kood ma taqanay mid iyo laba in ma taqanay isaga ee xasaskiisa ay yihiin ma laga yaaba inta ma taqanay way dhici karta marka adig gabar inta u yarta aad dhahdo riwaayad ma dhigeysaan filim ma dhigeysaan waxa weeye caanimo mooda raadinaysaan bicos haddii caanimo la raadinayo iyaga dhasharar may soo qaadanay dhasharar bay soo qaatay way soo fariisteen lama garana iyaga maanta laakiin isaga waa la garanayaa masha allah xaskiga koowaad hebla hebla yada masha allah xaskiga labaad hebla yada marka adiga riwaayad gadmatay bay ma taqanay yay ahayd riwaayada iyada ahayd marka gabdhaha iga qaabka ay ku yeeleen ma garan karno wallaahi waa anaga maskax badan yahay qaabka ugu dhigay ma garan karno marka waa arkeenaa bal meesha iidana ay ku dambeysay iyo halka ay ku biishbato laakiin waxaan u sheegayaa dadka kale ee doonayo in ay caan ay noqdaan oo dadka ay bartaan waxaa fiican in wada fiican aad u marto maxaan ka wadnaa wada fiican haddii aad mataqaana maanta aad xal warbixin oo bulshada taabanayso saameyn ku leh aad samayso xaqiiq waxaa ah qofka asaga ah in bulshadu ay baranayso haddii qof miskiin oo caawimaad u baahan aad inta usoo baxda maanta garab istaagta aad ilaa mataqaanaay meesha u dambeysa aad la gaarto adoo warbaahintan adeegsanayo waxaa xaqiiq ah in qofka asaga ah caan u noqonayo marka caanimada meel fudud baa laga raadin karaa laakiin haddii mataqaanaay aad buur dhalada iska soo tuurto way adag tahay xaalad adag baa mataqaanaay aad maraysaa qaab xun baa ku caanbaxaysaa gabdho waxaan arkayay jirkood intay soo qaawiyeen doonayo inay saa ayada ay kusoo caanbaxaan waxaan arkayay iyaga laftooda kuwa mataqaanaay shiishad cabayo oo doonayo inay kusoo caanbaxaan oo lati waa ta shiishada cabi jirtay adi waxyaa fara badan oo dhaqankeena diinteena aan mataqaanaay ansar aan ku lahayn iyagoo sameynayo ayaad mataqaanaay ku arkaysaa wiilal badan baa iyagana mataqaanaay saasoo kale iyaga mataqaanaay yaa sameeyo marka adiga mar kasta waxaa kuu qurux badan wax mataqaanaay aakhiradaada aada ku seegaynin adduunkana aa sharaf aad ku noolaanayso dadkuna ay ku baranayaan inaad samayso mid ogow laakiin caanimada dhibka ay leedahay dadka waxay arkeen caanimada hebel makin la qof in la garta haa way fiicanta laakiin dhibka kale ee leedahay iyadana ma ogtahay waa qofkan marki uu noqdo qof caan ah oo la garanayo qof kasta garanayo waxyaabo badan baa kasoo xirmi dagaaladaas iska dhex wareegayay bulshiis u dhex soconayay horta cadow badan buu yeelan adigu waxa ku samayn ugu waxa ku samaysa dadka ayaga malaha laakiin cadow badan baad leedahay waa kow waxaa kaloo qofka mataqaanaay uu yeelanayaa hadda markii qof iska caadi aad tahay gabdhaha waa iska shukaansan oo mataqaana markaa gurdoon aad tahay tii aad ku qaacdaa mataqaanaaya gursanaysaa laakiin marka qof uu qof caana aad loo yaqaan u yahay tii uu la hadla haddii mataqaana maanta isku yar caan uu ka tago berid bay soo farnay baraha bulshada iyadoo la garanaynin isaga bay qabsanaysaa wixii caddaymay haystaad waxay ku hadlayeen bay haysaa way soo bandhigay hebel baa mataqaanaaya waxa uu sameeyey qofkii fadeexa iyo halkaa iyada kasoo raacayso marka waxaad moodi caanimadan iyada ah in ay fiicanta laakiin wax badan oo hadda mataqaanaaye aad ku asturan tahay iyo bannaanka iyadana keenaysaa iyo iyadana taasna ogaada marka waxaa fiican mar kastaba caanimada inaad ku raadiso dhanka diinteenna iyo dhaqankeenna hadda culamo badan oo caan baa jira wanaagsan diintay mataqaanaaye caan ku yihiin lagu bartay waka wax mataqaanaa dhib iyo dhifaat mataqaanaa midna kuma qabaan waan la yaqaanaa waa iska caadi laakiin markii dhaqan xumo iyo wax aa kusoo cambaxdo ogow weligaaga kuduwa taagnaanaysa adigana kaa harmayso marka mar kastaba ka raadi caanimada wixii wanaagsan oo dhaqankaada iyo diintaada iyo sharaftaada intaa mataqaanaaye wanaajinayo ha ka raadinin dhanka xun intaasaan kusoo koobaya barnaamijkan kooban ee aan ku falanqaynayay ama aan ku dulmarayay ninkii la baxay xalasan malabsade ahaana x fanaan horey uu fanaan usoo ahaa hees buu hadda kor qaaday waa la wadooga hadday soo baxday oo lamaanan ogeyn marka ninkaas isaga ah iyo xaaladiisa iyo xabsiga hadda la dhigi la sheegayo yaan ku dulmaraynay iyo caanimada iyo dhibka ee leedahay iyada lafteeda inaad aragto keliya maaha faa'iideeda kore
لكن دي بدل ما هو سيلاد هاي يعني كده المري انت برامج كان مدلة ما هو كل منه سياسي نبت قليل.